بسم الله الرحمن الرحيم. الله صل على سيدنا محمد. وحال اسبوك يا ري وحا ويهي ان مو باشر باتج ان هلكن خليجكي وحا كدعي خلاف سياسي او لو غودومينيو قدر هدا با دولت با سومالي لا يراها ولا جار هي ايا اينا شيغتها او تراها سومالي انا كمسؤوله موقف بو غاري قرباج وحو غوانسدي انو دخلحات كنقض marka waxa ay ugu soo dhacday wallahi maanta ictiraaf meel banaa buu yaala hadaba kubadi inta uu noo soo dhigay buu goolki waa kaasa kulaada marka mowqifka uu qaatay bid ka bedelan baa dooga in Soomaaliya qaato waxa doonaya in kasta mowqif wanaagsan yahay ka uu qaatay oo dhexdhexaadis baa wanaagsan tahay laakiin aniga in badan oo badan oo badan baa dawladaha carabta iyo islaamka iyo afrika iyo عالم كبا يقودوا مليين وعدة يقودين وسأيسوا إجواي. مركا مركي وحيسوا تمغتاي دولة الليرة إمارات. أقول كي يقولوا آمي هاي ودقي هاي أقول واحد قش كرؤي هاي أركي. ومال قش هذاي ودكدي نودقي وسلقنا ويدستي ونوع اعترافين على هاي ضد وحقو أن سكره. oo intaas oo goor uu u tagay madaxweynayaashii ka horeeyay farmaajo iyo isaguba oo ilaahay naga daaya meesha aad tigaysan anaga xukunay hata xukuntaa kaale imaaraadku ay gaseen hata xukuntaan berbera kaale aan ku kala seexanay bay hata bas ka wata waxa weeye anigu waxaan leeyahay dawladdi sidaa noo yeeshay mowqifka ay qaadatay baanu qaadanaynaa dhexdhexaadka Soomaaliya joogto ma joogsanayno haddaanu qaadano kay qaateen iyagoo nooga horreeyay Soomaaliya mowqifka ay qaateen haddaanu qaadano oonu ka farmaajo qaadano maamul goboleedada uu xukumo ayaanu ka mid noqonayna ee u aamusan oonu ka hadli weyno waxaan qabaa inaan la dayicin maanta ictiraafkii iyagoo isu taagii oo u soo baxay halkaa oo barbarnaan soo taagay yaan laga baqanin oo laga hadii baydmayo laga baydbaydin ha loogu dhaqaaqo in la ictiraafo oo la yiraahdo anagu imaaraadku halku maro ayaanu ka mid nahay oonu marayna marka waxaa lagu ogaanayaa in aan lagu xukumin aad ikhtiyaar leedahay haddaad sidaa maanta kii farmaajo qaatay baan qaadanaya madaxda Soomaaliland waxa lagu xamalayaa baa run qoraya iyo daacad kama aha iyo halkaasaa laga xukuma ayaa run noqonaysa waxaan leeyahay yaan la dayicin fursadda yaan la dayicin haduu isagu halkaa qaatay halkuu qaatay meel aan hay waa inaan qaadanaa Soomaaliland waxaan aad iyo aad u aaminsanahay haddaynu taa yeelo inaynu magac weyn iyo mafac weyn ku helin saasaan suukii yaray intaasaan doonayaa inaan geliyo miidiyaha waan idiin sheego.